wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan oo ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda somalilan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay xarunta akhriska oo laga hirgeliyey degmada xamuud haybe waxaana halkaasi hadallo kooban ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta guddidaasi dhismahaasi fulinaysay iyo wasiiradaasi dhagax dhigayey waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu maanta isugu nimi furitaanka ama dhagax dhigga dr xuseen tansaani public library waxay ahayd shaqo muddo laga soo shaqaynayay oo dadyo kala duwan ay ka soo shaqaynayeen runtii resource center bay halkan ahaan jirtay wasaaraddu xafiiska ay ka dhigatay hiladahaas ayuu bilaabmay markii library-ga in macnihii hawliisa la galo hawshu siday u soo socotay jaranjarooyin kala duwan bay soo martay mahadnaq ballaadhan waxaynu u jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii kaalin aada u firfircoon ku qaadatay sanadkii horeeto ayaa dr xuseen tansaani allah u naxariistay u yimi halkan arrintan iyo fikradda baan la wadaagnay isagoo jaamac dadkii casuumay ka mid ahaa fikirka marka la wadaagnay runtii uu soo dhaweeyey waxaan u rajeeyey uu yidhi wixii karaankaygaa waan ka qayb qaadanayaa inaan insha allahu tacaala qabto laakiin isagoo aan runtii soo noqodkii dambe ahaa hadday laysu soo noqdo ma soo gaadhin oo runtii qadarka ku yimi oo waa geeriyooday annagoo markaa waxa isla garanay guddidii shaqadan waday inaan ku maamuusno maadaama uu ahaa qof aqoonyahan oo runtii innaga inaga baxay inaan ku maamuusno rugta isaga u bixino muddo laba sanaabaan soo wadnay soo geedi wadnay ilaahay mahadii waxa ammaanta in wasiirka tacliinta mudan yaasin faratoon iyo wasiir ku-xigeenka tacliinta cabdulqaadir maxamed sheekh ay aakhirkii ku guulaysteen oo ay maaragtay nagu soo wareejiyeen oo noo suurageliyeen go-aankii u dambeeyey ahaa in arrintii la dhagax ku faraxsannay maanta in la dhagax dhigo oo weliba loogu magac daro dr xuseen aadan oo ahaa nin aqoonyahana dadka badankiisu hala inaanay garanayn oo ahaa nin aqoonyahana in loogu magac daro aad iyo aad baan ugu faraxsannay waxaan rajayn doonaa haddii ilahay ka dhigo inay noqonto rug manfaco badan leh waxaanu ku deeqi doonaa annagu tubta islaamiga oo dhan annaga ka heni doona waxbarashada iyo sayniska la siiya dugsiyada hoose dhexe alla idmu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanna wixii nagaga soo hagaaga ee aan awoodno insha allah haddii ayba idmo ku dari doona bal maanta waxaynu joognaa goob aynu ugu talagalay in laga dhiso maktabad ama library ba siduu u yaqaano sidaa darteed baanu u garanay in goobtan oo iskuulka maxamuud axmed cali oo dhul badan oo bannaan haysta cumar shafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa